mali ogol yahay dadka aan muslimiinta ahayn inaan u weydiiyo dambi dhaaf. Ducadayda gaar ahaaneed markaan Allah subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf weydiisanayo, hadday arrintaas waajib tahay, sideen u samaynayaa? Arrintaasi ma ahan awoodid, balse waa arrin la isku dardaarmay. Markaad ducaysanayso, waxaa waajib ah inaad muslimiinta kalena u ducayso, muslimiinta ragga iyo dumarkaba. Arrintaas waxaa lagu sheegay dhowr meelood qur'aanka, sida lagu sheegay suuratu Muxammed suuradda 47 aayadda 19aad. Una dambi dhaaf weydii naftaada iyo mu'miniinta ragga iyo dumarkaba. Arrintaas micnaheedu waxay tahay inaad naftaada Allah subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf u weydiido, sidoo kalena mu'miniinta ragga iyo dumarkaba. Waxaa jiray ducuu ku ducaysan jiray nebi Nuux calayhi salaam suuratu Nuux suuradda 21aad aayadda 28aad. Markii uu ducaysanayay wuxuu yidhi, rabbiya u dambi dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo ruuxii gala gurigayga isagoo mu'min ah rag iyo dumarba. Nebi Muxammed sallallahu calayhi wasalam een xadiid ku jira sunanu tirmidi nambarka 3385, nabiga sallallahu calayhi wasalam markuu doonayo inuu dadka kale u duceeyo nafsadiisa ayuu ka bilaabi jiray, rabbiyow ii dambi dhaaf. Kadib wuxuu dhihi jiray, ilaahayow u dambi dhaaf muslimiinta ragga iyo dumarkaba iyo intaa wixii la mid ah, laakiin waa waajib inaad digtoonaataa dadka kale aan muslimiinta ahayn Allah dambi dhaaf uma weydin kartid. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka ayuu ku leeyahay suuratu tawba suuradda 9aad aayadda 113, kuma haboona nabiga iyo kuwa rumeeya xaqa inay u dambi dhaaf weydiiyaan mushrikiinta, haba ahaadeena qaraabadoodee markay u caddaatay kadib inay ehelka naarta jahiimo yihiin. Laakiin waa suurtagal waxyaabo kale inaad ugu ducayso, inaad ugu ducayso caafimaad, inaad ugu ducayso lacag, inaad ugu ducayso way iska bannaan tahay. Ducada tan ugu wanaagsan inaad ugu ducaydo dadka aan muslimiinta ahayn waa hanuun. Nabigeena Muxammed sallallahu calayhi wasalam xadiiduu ku yiri Tirmidi 3681, ilaahayow islaamku ku xooji labadaan midka agtaada lagu jecel yahay, Abi Jahal ama Cumar bin Khattaab. Allah subxaanahu wa tacaalana hanuunku wuxuu siiyey Cumar ibnu Khattaab radiyallahu canh oo diinta islaamka ayuu soo galay. Sidaa daraaddeed waad awooddaa mar walba inaad u ducaydo kuwa aan muslimiinta ahayn, waxaadna ugu ducaynaysaa hanuun, inuu Allah subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyo.